kulan looga wada hadlay sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Shabeelaha Dhexe wax loogu qaban lahaa oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa lagu qabtay degmada Balcada ee isla gobolkaasi Shabeelaha Dhexe sida uu ku waramay wariyahayaga Maxamed Amiin Yebaro. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay maamulka degmada Balcad ee gobolkan Shabeelaha Dhexe waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad qaar ka mid ah ganacsatada degmada Balcad waxa garad dhalinyaro iyo culimoodiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Balcad ee gobolkan Shabeelaha Dhexe waxaana looga hadlayay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadku ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada. Kulanka ayaa la isku afgartay in si wadajir ah loogu gurmado dadku ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada. Sheekh Cabaas Shaqaale Goorqaab oo ka mid ah culimoodiinkii kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa uu sheegay in culimadu ay door muhiim ah ka qaadan doonto sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana uu ku baaqay in cid kasta ay ka qayb qaadato. Qof la arkaba loo yimaado wanaag loo jeediyo, ha aqbasho hadhow aakhira idaa wax ka helayso. Maanta ama kalene tii la dhihi jiray man alladii yuqridu llaha qardan xasana fayudaacifu lahu adcaafan kahiirata tii la dhahaywa yaa amaahya ilaahay amaah marka waxaad bixiso amaahaad dhiibata oo ilaahay kula laaba laalaab alcaafa kahiira layidhi laalaabyaal badan oo ku laalaabay. Yaasiin Daahir Cumar oo ku hadlayay afka ganacsatada degmada Balcad ee gobolkan Shabeelaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ka ganacsata ahaan ay diyaar la yihiin wax walba oo loogu gurmanayo dadku ay abaartu saameysay. In dadka dhibaataysano abaaraha iyo dadka kale soo loona cadaan raashin iyo sidii wax loogu siin lahay iyo biyo diyaar ay u yihiin ganacsatada. Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islow oo ka mid ah waxgaradka degmada Balcad ee gobolkan Shabeelaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in qof walba looga baahan yahay inay ka qayb qaadato gurmadka abaaraha, waxaana uu ugu baaqay hay-adaha ka howlgala degmada Balcad ee gobolkan Shabeelaha Dhexe inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadku ay abaaruhu saameeyeen. Hay-adaha samafalka qaasatka degmada Balcadna la jooga ayagana waxaan ka codsahaynaa inay cunto la'aan ay u geeriyoodaan. Waxaan ka jecelnaa inaan ka hortagno inay ula kaashanno dadka islaamka ula kaashanno. Ayagana waxaan ka codsahaynaa inaysan dhaqsaha badan ay wax nala soo gartaan. Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolkan Shabeelaha Dhexe ayaa kulanka ka hadlay. Alxamdulilaah, kulanka kulan guuleed ayuu noqday oo waxaa lagu wada la isla wada gartay in la gargaaro ummadda wixii loo qaban karana loo qabto. Marka waxaan cods u jeedinaynaa ciddii awood u leh muxuu ahay in ay ummadda haba yaraatee kiila muxuu ahay raashina in ay kasoo bixiso jawaankeeda kasoo sadaqaysata in ay kusoo dalaysato. Ugu dambeyntii kulanka ayaa la isku afgartay in la sameeyo guddi ka kooban 17 xubnood kaas oo ka shaqeyn doona sidii loogu gurman lahaa dadku ay abaartu saameysay ku dhaqan degmada Balcad ee gobolkan Shabeelaha Dhexe, waxaana la sheegay in guddigaasi magacyadooda dib laga soo sheegi doono. Maxamed Amiin Yebaro, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeelaha Dhexe.